kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada markale iyo barnaamijka bandhiga daawadayaal barnaamijka bandhiga gabi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa doorashadii ka dhacday aqalka baarlamaanka ee magaalada muqdisho oo lagu dooranayay gudoomiyaha baarlamaanka iyadoo doorashadaasina uu ku guuleystay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari iyadoo doorashadana kaalinta labaad uu ka galay xildhibaan cabdirashiid xidig haddaba doorashadaasi iyo sida ay u dhacday iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto doorashooyinka kale ee soo socda haddii ay tahay ku-xigeennada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo istuudiyaha ila fadhiya aqoonyahan maxamed nuur qalimow oo ka mid ah aqoonyahanka degan magaalada london iyadoo sidoo kalena toos uu ugu jiro skype-ka injineer axmed warsame abtidoon oo jooga magaalada shifil waddankan britain isagoo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha caalamka iyo soomaalidaba daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga haddaba daawadayaal barnaamijka intaynaan u gudagelin waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan ku bilaabo barnaamijka khudbaddii uu jeediyey gudoomiyaha la doortay ee baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari maanta qof laga guulaystay ama qof guulaystay waxaa guulaystay shacbiga soomaaliyeed waxaa guulaystay golaha shacbiga soomaaliyeed baa guulaystay arrinta oo doorashada gudoomiyaha looga dhigay qarsoodi xikmadda ku jirta waxa weeyaan in uusan ogeyn cid u odaysay iyo cid ka odaysay saa daraaddeed saan hore u ballan qaaday waxaan ballan qaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha iyadoo aan dhammaan isku ra'yi daranayno maxad gaara aan u jeediyo ururada bulshada dhallinyarada hay-adaha amniga iyo xildhibaanada sharafta leh howlwadeenada golaha shacabka haweenka iyo hooyooyinka soomaaliyeed ee golaha fadhiya siyaasiyiinta dhammaan muwaadiniinta nagala socotay warbaahinta soomaaliyeed daafaha meesha jooga marka dhammaan shacbiga soomaaliyeed ha noolaado waxaa dhaqan galay dimuqraadiyad shafaafi ah wixii inta ka dambeeya waxaan ku wadi doonaa hab dimuqraadi ah insha allah daawadayaal kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari oo maanta loo doortay xilka gudoomiyahaasi haddaba sidaan horeday kugu sheegay barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah istuudiyaha nala jooga maxamed nuur qalimow iyadoo qadka skype-ka maqalkana uu toos ugu jiro injineer axmed warsame abtidoon oo jooga magaalada shifil waa tahay qalimow sidee u aragtaa doorashadii maanta dhacday bismillahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ina daawanaysa waxaana mahad u celinaynaa tv-ga kalsan ee maanta nagu soo dhaweeyey inaan arrintan falanqeynta doorashada gudoomiyaha aanu kala qayb qaadano run ahaantii waa maalin aada muhiim ah maalin ay soomaalidu sugaysay waxaana dhihi karaa maanta qarannimadii soomaaliya qayb ka mid ayaa dhisantay waayo qarannimada laftigeeda ayaa waxaa ku jira waddanka inuu leeyahay baarlamaan iyo hoggaankiisaba maanta waxaa dhammaystirmay baarlamaankii iyo gudoomiyihii ama speakerkii baarlamaanka sidaasay qarannimada soomaaliyeed haan ku noqotay inta kale waa dowladdo laakiin waxa muhiima baarlamaanka haddii aan dib ugu noqdo su-aashan ah maaragtay doorashada jawaari maanta runtii saameyn xoog la ayay waxay ku yeelanaysaa doorashooyinka dambe waxay ku yeelanaysaa isqaabaynta siyaasadda soomaaliya dhanka ay hadda ujeedo ragga firfircoonida laga dareemayo bale inay hoggaanka qaranka usoo istaagaan kuna guuleystaan waxaa kaloo iyadana muhiima in laisxusuusiyo shariif xasan oo ahaa nin rajo weynka lahaa inuu hoggaanka soomaaliya u tartamo oo isagana maanta ay rajadiisu halkaa ku dhammaatay maadaama jawaari uu kasoo jeedo haybta isaga kasoo jeedo waxay noqonaysaa laakiin isaga waxay ka dhigaysaa ha u ahaato mid uu tartanka kaga haray laakiin waxay ka dhigaysaa shaksi muhiim ah oo codadka uu haysto waayo waxaan ognahay in codad isku duuban oo muhiima oo swing votes oo dhanka ay qaacaan culays u yeelaysa inuu haysto oo maanta wixii ka dambeeya nimanka isku wada inay u tartamaan hoggaanka ama madaxweynaha soomaaliya inay maaragtay ay contact la yeeshaan si codadka uu haysto ay u helaan si culays ay u yeeshaan marka maanta isbeddel weyn ayaa dhacay qarannimadana way taamay noqotay aada umahadsan tahay
انجينير ابتدون وحان كويدين يا سيدي بادوارك تابان تدور شدي كرد علي مقالة مقدشو بسم الله الرحمن الرحيم مركو غور سلطان دارا وسلام يا اديغا ايو تيم كاغبا وحان كلو سلام يا اقويهن محمد نور قليبو وحان اتكلم هاد عليا كاغم هاد عليا ديا قاسة فرصة تن iyo mootaqaana telefishanka caalamiga ee kalsan oo laga bartay warar xaqiiqo ah hufan dhexdhexaadna ah haddii su'aashaad u soo noqdo runtii waxaan rabaa halkan horta inaan mootaqaana uga hambalyeeyo professor Jawari oo si aqliyad heer sare ah ku guuleystay doorashadii saaka ka dhacday magaalada Muqdisho runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka ku taamayay in waddanka isbeddel ka dhaco waxaan isleeyahay isbeddelkii aan filayay horta ma u dhicin sababtoo ah sala socotaba nadaarow baarlamaanku waa xubinta ugu muhiimsan waa udub dhexaadka dowliga ah sida uu mataqaana qoyaha kaiga horreeyaba sheegay waxa weeye waa wadnihii marka Jawari waa nin runtii aad iyo aad siyaasi aad u culus weeye afar sano hore ayuu soo hayay anigu dee wax uu ka bedeli doono oo hadda ma garan karo laakiin runtii isbeddel baa loo baahnaa sababtoo ah saad la socotaba xilligii Jawaari uu madaxda ka ahaa baarlamaanka baarlamaankii fadhiid baa laga dhigay baarlamaankii oo ay ahayd inuu mataqaanaa qayb libaax ka qaato weliba qaybta ugu weyn uu ka qaato diyaargarowgii doorashada qaabka doorashada loo qaabaynayo mataqaana ee ka dhacaysa maamul goboleedyada qaabkaasoo soomaalida inta badan waa saluug badan uu ka muuqday soomaalida keliyana ma aha international communitygu dhowr jeer bay ka hadleen nadaarow aad baa saluug fara badan uga muuqday marka kolley waxaan u dhislahaa isbeddel baa imaanaya laakiin taas waxay ilaahay tahay mid lagu hoggoobay waa tahay abtidoon aad baa u mahadsan tahay waxaan jecelahay istuudiyaha inaan usoo noqdo qalimow oo istuudiya ila fadhiya qalimow waxyaabaha ugu waaweyn ee musharaxiinta ay ku hadlayeen waxaa ka mid ah isbeddel in la sameeyo isbeddel siyaasiyiinta qaar waxay isku magacaabeen isbeddel saxa in waddanka in laga sameeyo tahay hoggaankiisa in la bedelo hadday tahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha baarlamaanka laakiin arrinta maanta dhacday isbeddelkii dad badan ay filayeen inaanu soo socon ma kuu muuqato haddii Jawaari uu yimid haddana ay dhici karto in doorashada madaxweynaha iyona Xasan Sheekh uu kusoo noqdo horta waa laga yaabaa laakiin isbeddelka laftigiisu waa inaan kheyr rajaynaa isbeddelka laftigiisu isbeddel ayaan doonaynaa keliya maaha wax cusub ayaan doonaynaa isbeddelkaas in badan maan yiri isbeddel ayaan u baahnaa laakiin kuma inaan darin isbeddelkaasi ilaahu mid qeyr qaban oga dhig middeeda kale haddii dowladdii hore ay xitaa ay ka shaqeynayeen raggan hadda sida Jawaari oo kale maanta soo noqday iyo ninka kale hadda Xasan aad leedahay xoogaa waxaa laga yaabaa inuu rajadiisu ay maaragtay soo noqodkiisa uu culays weyn yeesho maadaama ninkani ay isku isbahaysi ahaayeen maanta uu kusoo baxay haddana isbeddelkaasi waxaan jecelnaa iyaga laftigooda waxay noqon karaan dad energize isu sameeya dib intay isu saabeeyaan isbeddelkii hore afartii sano hore maaragtay haddii ay gaabis ahaayeen ilaa fulxantii ma moogo way ogyihiin in gaabis jiro intii expectationka wixii la filayay lama gaarin laakiin wax unbay sameeyeen marka inay dib isu nooleeyaan doorashada maanta Jawaari la doortayna dhan bay noo jiheynaysaa waayo Jawaari waxaan ognahay inay xoogaa isku dhowaayeen madaxweynihiisii hore hadda shaqadu ka sii dhamaatay Xasan marka waxaad moodaa filin nala tusay boorsamintadiisaan dhihi jirnay oo ah in Jawaari isbahaysigiisa ay culays leeyihiin weliba haddii hadda ay weliba ay u sii dhaqaaqaan dhanka Sharif Xasan oo xildhibaano badan oo isku duuban haysta rajadoodu way sii badnaanaysaa laakiin haddii haddana isbahaysigan kale isbeddeldoonka ay united noqdaan mid noqdaan siday u socdaan individualka ee faraha badan maaha laakiin hadday isku duubmaan oo lobinkooduna ay mideeyaan wax raadsigooduna ay mideeyaan waa laga yaabaa inay khalkhal weyn geliyaan waayo codadka maanta uu Jawaari helay laftigooda waxaa ka mid ah nimanka ka soo horjeeda uu ku haybta ahaa xidig oo hadhow noqon doona dadka iyaga ka soo jeeda inay codadkii dhankiisa u jeediyaan ilaan Soomaali kama dhamaado isbahaysi meel laga wadi mid iyo maamul goboleedyada kama dhamaadan inay wax ku bixiyaan codadka ay bixinayaan
مرقا لكن وحاميش صوب حي عرضك او هايستو شريف حسن قفك كوليستا عرض بو هايستا حتى ينا نقوان انساقاشن ايه اللي حدمان تاعنا عرقني كي يربها هادين لكن عرض بحي نقوانا موغضا او عد ايقاعان سوينك فوتسا او سيدا مريكا كوكا لقبالاد اللي ديجير وقبالاد اسنين كي ايقاعان ayaa ku guuleystay madaxweynaha nimada Mareykanka oo tahay codkaasi qofku ku guuleysta wuxuu noqon doonaa hoggaanka qaranka soo saara ee abtidoon ee isbeddelkii la filayay ma isleedahay meesha uu ka baxayaa oo waxa muuqata saansana tiimkii hore inay soo noqonayaan maadaama doorashada maanta ay hor u dhac u ahayd waxa dhici doona mise wali waxa aaminsan tahay in doorashada ay adkaan doonto oo tan maanta ay iska ahayd bilow su'aal aad iyo aad u fiican weeye su'aasha ah isbeddelkii sidee maanta u muuqdaa horta inta aanan jawaabteeda ku siinin waxaan jecelahay dhowr qodob oo kale inaan taabto ha ugu horeyso dowladda labadii kun iyo labadi tobankii la doortay oo mataqaana hoggaanka u hayay mudane xasan sheekh maxamuud afartii sane ee lasoo dhaafay waxaa laga lahaa rajo aad iyo aad u weyn rajadaasu waxay weliba aada u sii weynaatay markii ay international community garab istaageen markii dowladaha reer galbeedka sida ingiriiska iyo maraykanka iyo ay garab istaageen oo dowladdii dowlad la aqoonsina ay ka dhigeen kana saareen wixii loo yaqaanay mataqaana kumeelgaarka marka horta inta aanan hadda tan waxa soo socda ka hadla horta waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan milicsanno wixii aan soo dhaafnay taasoo ah maxaa laga filayay waxaa laga filayay caqabadaha faraha badan ee dowladnimada soomaaliya dib loo yegleela hor haysta hor taagan inay bal layer layer u kala fujiyaan oo ay jilciyaan waxaa ugu horeysa arrinta somalilan waxaa ceeb ah oo runtii aan aada iyo aada anugu uga yaabay somalilan oo maamul laho ismaamusho oo dad iyaga matala leh in inta dad laga soo kaxeeyo meesha la yidhaahdo suuqa bakaaraha la yidhaahdo magaalada muqdisho ayaa lagu xildhibaanada lagu dooray waa wax ceeb ah waa wax adduunyada oo dhan una arkayso waxa weeye oo kale yaalla dagaalka soo noqnoqday ee magaalada gaalkacyo waa dagaal beeleed runta markaan kuu sheego dadka shacabka uma dagaalsana laakiin waxaa dagaalsan niman sistamada meesha jooga ee hor boodaya waxba lagama qaban haddaad eegto gobollada kale waddanka wax alla wax marka waxay ahayd in loo gogol xaaro dowladda oo xasan sheekh maxamuud ballan qaaday in uu mataqaanaa labada kun iyo lix iyo tobanka uu doorashada u diyaar gareeyo uma u diyaar gareeyo xataa waxay timid inaa hadda labadii kun iyo toddobiyo tobankii aan joogno marka horta taas waa tan hore waa qaybta hore iyo waxqabadkii meesha ka dhacay tan soo socota runtii anigu waa ku rajo weynaa weli in isbeddel imaanayo oo nadaarow waxaan anigu isleeyahay waxba isagama xirna doorashada jawaari waa tahay waa tahay aada baa u mahadsan tahay abtidoon waxaan jecelahay mar kale inaan daawadayaasha usoo gudbinno khudbad aada u cajiib badnayd oo uu jeediyey cabdirashiid xidig oo ahaa musharaxii ugu soo dhowaa runtii loolanka adag la galay jawaari isagoo helay 97 cod hadallada cabdirashiid xidig dadka marka ay daawadaan waxay ka fahmi karaan in uu ku celcelinayay in ay maanta ahayd isbeddel inuu dhaco balse shacabka ama golaha shacabku ay doorteen in guddoonkiisa guddoomiyahooda uu sidooda ugu soo noqdo laakiin waxa uu ka codsanayay baarlamaanka iyo taageerayaashiisii doortay iyo weliba guddoomiyaha baarlamaankaba in laga dhabeeyo isbeddel xaqiiqi ah in waddanka laga sameeyo isagoo u jeeda in la beddelo hoggaanka ugu sarreeya ee dalka waxaana uu wacad ku maray isaga iyo saaxiibadii doortay inay ka shaqayn doonaan sidii loo beddeli lahaa hoggaanka sare ee dalka iyadoo fariinta ay ku socotay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu macno ahaan ula jeeday xidig in isaga iyo kooxdiisaba ay ka codayn doonaan oo ay ka soo horjeesan doonaan doorashada madaxweynaha xasan sheekh marka uu isku soo sharaxo iyadoo runtii ay ahayd khudbad muujinaysay sida uu ugu dheggan yahay in isbeddel laga sameeyo dalka haddaba aan idiin soo gudbiyo khudbaddii waxa uu ku bilaabay iyo sida ay ahayd inaan hoosta ka xariiqo khudbaddii aan halka ka jeediyey oo ahayd inaan hoggaan ka noqonayo isbeddel ku dhaca hoggaanka dalka
يا حالات هذا اللي قلته وعارض واحد ما نظر صاحب هذا يا تاجر يا شيء الملك استوي جوعان إلى يسكتوا بنادم مدوبان اللي ما نظر وطن وطن كنا عايز بدل معنا له كسمية معنا ما سمينا يسوع إن لعديه أو مشي إلى جوع جواري وواهم بعدين إنا ومدوبين إنا كل أشعار كلا فترسنا يسوع صعداتي الله يرادو وراس الطلق هو أبداً تاي وعن الرجين إن نسبت الكاس الساميو طلق بيزة يوك راس الغرنكا قابل كيدا كالدو الدومي عيق باتا يواكو دورني قبنان تا يواكو دورني حرون تان قران وشيقة وحرون تحيلك انتو ملقار كالهو بلاوي لبكو بيا سيقال مكين من البلعود الشمشريف وقصود وتجبوت وانا باركين في بابور تدروح عن سنتري هلي يدولتك عنك مرة أقولت حرب برلمان السياط وعن تيلنا أفرتانسو إن أردتنا توقع كنتوه برلمان كان سيدر وهذا قابيس الشقو فلنتيسة شروع ليسة إيه وذيك الشعب السوالي أهلا ومازلنا موضوعنا كنتك أهلا بقول مهد سيدي هاي هذا روح أكوسو دويني عبد الفتاح محمد إبراهيم واتهاي داوديال سيدا داوني سين كاسي وحو اها عبد الرشيد حدق او كميدا حلبانا دا بارلمان كا او رنتي مانتا ترتن ادق لقالي قدوميها عصب محمد شي عثمان جواري استقو هلاي سقاشن يتطبع عود اسلامر كان سيدا هذا الكيسة كمغلي سين كوعل علينا يي ان اسبدل استقا يساحي بدي دالكا يوهر سيدي دوران واتهاي قليمو أن أصور نقضة استوديا إلى فرديا قليمو هذا الك وكها لا يي حدق ها إن السجى وهرموت كانوا قندونا يساحي بدي دورت إسبدل صحة إن لا سماي ما حد وفسر كرتا وحنو فسر كرا وإن كل يتبع إن حسن وهذا مدعوينها هذا جوجاء إن نسكو بهاي سهين raqof ka ayna isku baahis ahayna kulli tuuradkan hadda uu asagu dhowri sagaashanka u helay ma ahayn wuxuu xasan ama soo diyaariyay ama lobby uu sameeyay laakiin waxa lagu tuunsan yahay codadka uu jawaari ku noqday gudoomiyaha baarlamaanka inuu xasan lobby u galay isku baahisan isku fikir yihiin ayna ku ballameen inay hoggaanka isku la soo noqdaan badii ay noqon lahayd baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka maadaama codadkaasi iyo siyaasadaasi ayna saxiib ku ahayn mar walba waa opposition wuxuu ka shaqeynaya sidoo ninkaas ama gruubkaas ama kooxdaas ayna wax weeli lahayn oo koox cusub oo isaguna ay ninkaasna lobbyinkiisa qaybta weyn ka qaatay Sharif Xasan oo kale asagii ay dad cusub ay kula gorgortamaan in ay ka helaan hoggaanka imaan doona qayb fiican oo ayagu ay raali ka yihiin laakiin waxyaabaha aan dhigi karno nusbay karno jawaar maanta inay u fududeysay soo noqodkiisa hadii aan wax ku daro waxa kamida 4 sano aha gudoomiyaha baarlamaanka ma ahayn sida gudoomiyaashi asaga ka horreeyo kale nin isqabqabsiga subadan yahay isaga madaxweynaha ama asaga ra'iisul wasaare ay isqabsadeen isaga iyo maartii baarlamaanka MP-yada ay isqabsadeen isagoo miidiyaha murankiisa iyo maxaa isqabsigiisa uu ku yaraa dadka uu arkay nin iska degan inuu yahay una fahamsan in qaranka la wado iyadoo aan muran iyo isqabqabsi badan aan loo keenin marka way aragnimadaas iyo dadku u arkeen inuu yahay very mature oo nin maaratay siyaasadana aad ugu gaamiray ilaa dawladdi military ga tii dimuqraadiga ahayd oo hadda xasan si dhamaaneysa marka hadana waa nin mideeda kale wuxuu aan ku yahay inuu la jaan qaadi karo xitaa hadii isbeddel cusub uu dhaco oo ay yimaadaba waa isagu markii uu iimaanayay hore ololihiisa waxaan ognahay inuu ahaa Sharif Sheikh Ahmed ninka u ololeeyay ee lobbyinka u sameeyay ee xildhibaanada baarlamaanka xitaa ku dhiirigeliyay inuu soo taago una filayay inuu noqon doono Sharifka inuu ku soo noqon doono Sharif Sheikh Ahmed automatically iyadoo aan la filayn ayuu Sharifkii qadka uga baxay laakiin waxa ajeeb ah inuu si degdeg ah ula qabsaday Xasan oo haddana maanta stage-kiis la soo istaageen hadii Xasan uu haddana qadka ka baxo qof alla qofkii yimaado waa nin la qabsan og marka mana imaan doonta isqabaabsi badan qalimo waa maadsantahay waxaan siinayaa abtoon oo toos ugu jira telefoonka isagoo jooga magaalada Sheffield abtoon hadalka xidig waad maqleysay ku saabsan
isaga inuu hormuud u noqon doono kooxda isbeddel doonka wacdna uu ku maray in la bedeli doono hoggaanka dalka oo ay ka shaqayn doonaan inay bedelaan taama isleedahay wax badan way kaga hagaagi karaan oo way ku guuleysan karaan ma isleedahay anigu waa ka fikir duganahay dhalibo runtii ninka la yidhaaho xidig khudbad wuxuu jeediyey xasaasi ah ayuu meesha ka jeediyey balse aniga waxay ila tahay horta arrintu waxay ku noqonaysaa sidii horo beelaysiga ahaa ee beelihii hore ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala qaadan jiray ayay bahashu ku socotaa laakiin waxaan isleeyahay xildhibaanadu in caqli uga kordhi doono wixii hadda dhacay oo afartii sare lasoo dhaafay dhacay su-aalo fara badan oo waxay la og yahay u baahan in laga jawaabo ha ugu horeyso war ciidanka ajnabiga intay laguna la joogi karaa war xukuumaddii ciidan noo dhisi weysay oo waxna ilaaliya noo dhisi weysay oo haddii la ciidankeeda leeyahay waxyaabihii laga filay xataa aan boqolkiiba konton fulin xasan shiir maxamuud wuxuu dhowr jeer ku celceliyay qabyo ninkeedaa dhammeeya laakiin qabyadu farahay ka badan taho way kasii badan tahay afar sano kahortii uu la wareegay marka mid uu dhammayn karaa aniga ay lama muuqato laakiin xidig mid buu samayn karaa wuxuu samayn karayaa in mataqaanaa la ololeeyo oo ragga kale ee meesha mataqaanaa doorashada ku jira mataqaanaa taageero buuxda la siiyo iyadoo mataqaanaa runtiina aan ogahay sida uu saaxiibkay qalimab uga dhawaajiyey shariif xasan inuu mataqaanaa koox isku duuban uu meesha baarlamaanka u fadhiyaan taa lafteedu waxay sahli doontaa baan isleeyahay in isbeddel dhaba meeshu yimaado soomaalidana waxaan runtii qolada baarlamaanka ee cusub waxaan runtii ku boorin lahaa inay ka fakaraan qarannimada ee aanay eegin shilmaad yar yare la qaybinaya iyo iskooxaysiga waa tahay waayahay arrinta muhiimka abtidoon aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay doorashadii midda ka horreysay sanadkii 2012-ka sinaariyahan oo kale ayaa meesha ka socday ama qaabkan oo kale iyadoo madaxweynihii xilligaa jiray ee tartanka ku jiray Shariif Sheekh Axmed uu waday in la doorto Jawaari oo uu ka shaqaynayay halka Shariif Xasanna uu ka taageeraya Cali Khaliif Galleer sidaan oo kale Jawaari ayaa guuleystay laakiin tiimkii Cali Khaliif taageerayay ee Shariif Xasan uu watay waxay wacad ku mareen sida xidig oo kale in ay meesha ka tuuri doonaan oo aanu soo noqon doonin madaxweynihii xilligaas Shariif Sheekh Axmed sidaana uu Shariif ku baxay ma dhici kartaa sinaariyogan hadda socda iyo qaabkan wax u socdaan in qaabkii sanadkii 2012-kii oo kale uu noqon karo oo isla tiimkan hadda laga adkaaday guddoonka baarlamaanka ay iyaguna ku rogi doonaan Xasan Sheekh waa wax aad iyo aad suurtagal u ah waana u eg tahayba ogoo runtii xilligii Shariifka horta Shariifku hadda markii la fiiriyo jaalis fara badan buu leeyahay oo taa dadka dhan way u muuqataa kulli aniga way ii muuqataa laakiin isbahaysyo cusub baa horta meesha ka abuurmaya oo hadalka xidig baad ka dheehan karto midda kale horta xildhibaanadan aad u jeedo waa xildhibaana ma aha dad lasoo doortay waa dad handpikin ah waa dad lasoo xushay weeye oo hoggaanka hadda jira uu soo xushay oo nasiib darada ugu weyna meesha taalaana waa taas laakiin waxaan isleeyahay horta waa la dhaartay oo kitaab baa gacanta la gelshay waxaan isleeyahay xulka waxaa ka horreyn doona inuu nin walbaba maarata kitaabka uu gacanta gelshay ka fakaro oo uu ka hormariyo qarannimada marka sida aad hadda u tilmaantay sinaariyo aad buu ugu cig yahay waxaanan ku rajo weynaa dhow oo runtii anugu aan aad u taageeri lahaa in meeshaas isbeddel dhabow ka yimaado waa tahay abtidoon aad baa u mahadsan tahay waxaan u soo noqonayaa maxamed nuur qalimow oo istuudiya maanta marti noogu ah si uu noola falanqeeyo doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho qalimow sinaariyowga isku sima kuugu muuqdaa mise waxaad isleedahay waxbaa ka bedelan kii sanadkii 2012-ka iyo kan hadda socda sheekada haddaad dhinac u fiiriso sinaariyogan waxaa laga yaabaa inuu sidaasoo kale u dhaco laakiin sida loo filayay in maadaama Shariifka ninka uu ololeeyey markaas uu ahaa inuu Jawaari meesha yimaado waa 2012-kii ayaa haddana si aan la filin uga baxay hadda waa dhici kartaa laakiin saas ay tahay waayo aragnimo waxaa jirto tii horeo dhacday
oo ahayd in shariifka isagoo qajidiisu ay ahayd maadaama gudoomiyihii adiga aad u ololaysay hawsha awday codadku ku helay aday wali ku diyaarsan yihiin ay haddana ka kala daateen oo siyaabo kale to loo kala jarjaray iyagoo ka faa'iideysan gruubkan laftigooda oo xasan wata ay yihiin ba gruubkii markaas sida shariifka cududdiisi u kala daadsay ayaa laga yaabaa farsamada maadaama ay yaqaana inay iska ilaaliyaan taas oo kale inaan ku dhicin marka waxayna ka soo bilaabeen ba nimankani ma hoolka wax lagu dooranayo madaxweynimada kaliya inay sugeen waxay ka soo bilaabeen qofka xildhibaanka waxay kala soo bilowdeen maamul goboleedkiisi waxay kala soo bilowdeen marka uu rajada yeeshay inuu xildhibaan noqdo ayay caawineen qaarkood iyagoo aan rajo lahayn ayay caawineen dhaqaale ahaan waxay caawineen inay maaragtay kusoo guuleysto qaarkood xitaa iyadoo bulshada ama maaragtay nabadoonkooda ama ninka qabiilkooda madaxda u ah ama dadka muuqda maaragtay haybta ay kasoo jeedaan in dhaqaale kacayn ayaa la keenay waayo dhaqaale lagu keenay marka nimankani waxay kala soo bilaabdeen xildhibaanada halkaas ma aha in hoolka ay ku sugayaan sida tii hore oo kale marka waa rag diyaarsan isla qadeeya isla jooga sheekaysta xitaa wararka qaar waxay sheegaan in whatsappyo qaarkood oo iyaga keliya qolal u xiran inay jiraan in ku sheekaystaan waa tiim yacni sidii waagii hore la kala daadsanaa oo kale maalta hoolka la isku sugayay ninkani waaba dhisan yahay waa nin lagala soo bilowday meel hoose marka isbeddel sahla qol hoolka dhexdiisa inaan tiraa war aniga iyo codaya waxaan ku sii doonaa ma waa qof dhisan bixi labaanka rabay inuu ku doorto qofku dooran lahaana maalinta uu xildhibaanada doontay uu ka dhex doontay shacabkiisa ayuu ogaa cidda uu la socod cidda uu codayn doono marka rag badan oo isku xiran ayuu xasan haystaa sida aan wararka ku maqlay aniga waa tahay abtidoon jawaari waxaa lagu tilmaamaa inuu wax badan qabtay oo dhinaca maamulka baarlamaanka uu wax badan ka qabtay uu isku duba riday nidaam badanna sameeyey laakiin hadalkii xidig markii si loo eego khudbaddii xidig uu meesha ka jeediyey waxaa ku jiray hadal si u taabanaya jawaari oo macnaheeda loo fasiran karo in jawaari aanu wax badan qaban isagoo ku tilmaamay halka hadda lagu shiraayo ee baarlamaanka uu fadhiyo waa halkii baarlamaankii dowladdii maxamed siyaad bare gawaarida baarkinka u ahayd ilaa haddana 4 sano ee jawaari joogay wax horumara oo laga qabtay iyo baarlamaankii oo la qurxiyey ama la dhisay ma jiro waxaan hadda u sheegayaa jawaari inuu bal 4 sano hore hawsha waxba lagama qabane bal 4 sano uu wax ka qabto marka taa laftirkeedu si cilmiyaysan ma loo dhihi karaa jawaari wax badan ma uusan qaban ayaa laga dheehan karay hadalka xidig horta runtii dee hadalkaas xidig waa hadal xamaasadaysan oo dee markii doorashada laga adkaaday uu yiri weeye oo dee waa nin doorashada laga adkaaday horta ma sahlana khudbad aan sahlanabu meesha ka arkay taas waa midda kale aan jawaari usoo jawaari shaqo badan buu qabtay runtii xagga maamulka baarlamaanka waxbuu ka qabtay laakiin daadkii baa qaaday runtii sartu meeshay ka qurantana ma ahaa jawaari horta kow maamulka meesha yaalla dowladda lasoo doontay ra-iisul wasaaraha ayay ahayd inuu baarlamaanka howlgeliyo inuu shuruucdii u geeyo inuu waxay qaban lahayeen laga soo shaqeeyo wixiiba marka maaragtay meesha ugu sarraysa ee madaxtooyada isbaaro la dhigo oo anugu maanta waxaa ii muuqata 4 sano waxaa la qorsheynayay 4 sano dambe sidii meesha loo hayn lahaa ee lama qorsheynaynin in 4 sano wax qabad lala yimaado la yidhaahdo waxaa iyo waxa iyo waxaana qabana maamul goboleedii ayaa la dhisay horta waxa ugu horreeya oo xukuumaddan ay mataqaanaa ay tidhaahdo waan qabanay waxa weye waa maamul goboleed lakiin maamul goboleedaa see lagu dhisay waa sidaasaad arkayso dad baa lasoo diyaarsaday dadkiibaa weliba si qasaba lagu maray iyadoo beelihii hadday ahaan laha ugaasiyo hadday ahaan lahayd nan saban doono iyo naban doono ka daba qaylaa faraqa ku dhagan yihiin ayaa dad qasab lagula soo baxay waad la socotaa wixii ka dhacay galmudug waad la socotaa wixii ka dhacay hirshabeelle wixii ka dhacay jujubada hoose marka waxaa waa wax qasab gacan kurribis lagu soo samaystay ee maahay war waddankan marxaladan uu ku jira ha laga saaro marka waddankan marxaladan uu ku jira qaabkii looga saar lahaa la dejiyo oo istraatiijiyad cad ay lala yimaado iyo qaabkii lagu furin lahaaba markaas ayaa nimanka la oran lahaa war waxbay qabteen nimanka ugu celiya 4 kale laakiin waxa weeye maantayto meesha hadda aan taagannahay waa nasiib darro marka loo eego 4 sanena soo dhaaftay inaan halkan taagnaana ma ahayn waxay ahayd at least xataa wixii la filayay xataa haafka
واتاي وما ستا ابتدون ugu dambeyntii waxaan jecelahay min hal su'aal inaan idin weydiyo qalimo maanta waxa dhacay taariikh kale oo ah gudoomiye baarlamaan oo baarlamaanka Soomaaliya laba jeer oo isku xigtay inta u tartamay ku guuleystay oo laba xilli 4 sano soo socota hadda qaban doon hadii Alla idmo 4 sanana soo qabtay jawaari kaliye baa ka jira madaxweyne sidaas oo kale laba jeer isku xigsaday ma dhici kartaa in Xasan Sheekh uu isna uu noqdo uu taariikh kala sameeyo waa wax suurtagali kara qaabka ay wax u socdaan marka aad u dhaba gasho siyaasadda Soomaaliya hadda iyo sida maanta wax u dhaceen maanta waa cusub iyo qaab cusub oo Soomaaliya siyaasadeedu u socoto ayaan waxaan ka dheehanay doorashadii gudoomiyaha gudoomiyaha wuxuu isbahaysi la yahay madaxweynaha hadda jooga isaga ayaana loobinka iyo maartay abaabulka iyo urgaadintiisa iyo wax walbaba ka qayb qaatay oo taas qarsoodi ma leh oo xitaa hadda waxa barje laga sii qabaa loo sheegaya hadda in faarax oo ah nin asagana spicy la madaxweynaha inuu tartanka birki oo gudoomiyaha xigeenka uu dadka aad u firfircoon ka mid yahay marka waa laga yaabaa in influencer badan xildhibaanada ay ku leeyihiin oo hadda 104 maanta u codaysan ninkan haddii xitaa qayb kamida ay ahaayeen xidig dad ay meel ka soo wada jeedaan oo u diidan inuu maareeyo xubinta qabto seena u waayin in xukunka madaxweynaha ay u tartamaan hadday ka baxaan xitaa 97 kale iyo nimanka kale wixii doortay ka waayi maayaan hadday ugu yartahay 40 content markaad waxa leedahay probability ga dhici karta inuu soo noqdo almost waa aniga aragtideyda ma aha inaan jacayl u leeyahay laakiin aragtideyda sida wax u socda sida su'aasha haddaan ku weydiiyo sidee u aragtaa jawaari maadaama uu taariikh cusub Soomaaliya u sameeyay uu noqday gudoomiyihii baarlamaan ee ugu horeeyay ee laba xilli oo isku xigta loo doorto inuu aqalka baarlamaanka hoggaamiyo ma dhici kartaa xasanna inuu taariikhdaas oo kale sameeyo madaxweyne laba jeer oo isku xigta ku guuleysta inuu noqdo anigu waxaan u arkayaa dagaal mataqaana siyaasadeed oo lagula jiro Sharif Xasan inuu ahaa oo mataqaana loogii hadduu meesha soo galo in siyaasaddu mataqaana ay dhinac kale u dhici kari lahayd balse aysan ahayn doorashada Jawaare ee laga dhigi karin inay u gogol xaar u tahay doorasho Xasan Sheekh anigu taas horta ma qabo waxaase cadiila tahay waa wax dhici kara horta siyaasadda Soomaalidu sideedaba siyaasadda saadaali kara maaha siyaasadaha aan casriga ahay maanta adduunka ka jira oo saadaashooda iyo aragtidu sahlan tahay maaha waa siyaasad mataqaanaa shilimaad yar iyo ku xiran iyo mataqaanaa hoosta laga wada hadlo Xasan Sheekh koox buu wataa kooxdi uu watay hadda wuxuu taabtay aqoonyahan qalibow wuxuu hadda soo hadal qaaday ninka la yidhaahdo hadda u tartamaya gudoomiyaha labaad Faarax la yidhaahdo ha waxa weeye waad ogeedeen oo wasiir buu ka ahaa dowladdii hore baarlamaanka ayaa u diido ka eryay markii dambe la tarmacay la soo celiyo ninka hadda galgudu faraxa ka ah isaguna wasiir buu ka ahay uu ku fashilma laba wasaarad uu ku soo fashilma raggan marka rag waxqabadkooda laga dharagsan yahay weeye anigu bid isma lihi baarlamaanku dadku dad saa u sii liita inay yihiin oo godkii shalay lagu dhacay mar laba ku dhacay anigu kale isma lihi laakiin waa wax dhici kara balxaqiiqatan maasantahay abtidoon daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhigga oo guud ahaantii aynu ku falanqaynaynay doorashadii ka dhacday baarlamaanka magaalada Muqdisho oo gudoomiye loogu doortay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu mar kale hoggaamiyo golaha shacabka Soomaaliyeed waliba baarlamaankii 10-aad doorashada gudoonka baarlamaanka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu qabtay xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xilka gudoonka koowaad ee baarlamaanka federaalka ah ayaa waxa isu soo taagay 4 musharax. Doorashada oo lagu codeynayo jawi degan ayaa waxa codadka la helay Idris Cabdi Dhaqtar oo helay 2 cod, Cabdi Fataax Ibraahim Geese oo helay 17 cod, Cabdirashid Maxamed Xidig oo helay 97 cod iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa gudoomiyuhu hore ee baarlamaanka oo helay 141 cod isla markaana markiiba ku guuleystay wareegga koowaad ee doorashada. Natiijada doorashada ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha ku meelgaarka ah ee golaha shacabka. Walaalayaal, haddii tartan la galo
natiijada kadib ayaa waxa halkaas ayaguna ka hadlay dareenkoodana ku muujiyay musharaxiinta xilkaasi looga guuleystay tarta waajira qofba ku guuleysan laha waxa ku guuleystay professor Jawari aad iyo aad u mahadcelinayna dhammaan xildhibaanadii doortay iyo kuwan doortay waxa waaye aad iyo aad u mahadcelinayna waahaliyay waa rugcada waa quraa waa nin aadi aad u yaqaana dhinaca dastuurka iyo sharciga yaqaano waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari waxaan rabaa inaan ku idhaahdo mudane guddoomiye soo dhowo codkii kalsoonida aad baarlamaanka ku siiyeen waxaa laga rabaa sida ay kuu siiyeen inaad ugu khidmaysid afar sano soo socoto dhammaan inta ka soo qayb gasha xafladan ee inta daawanaysa waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah waa maalintii aasaaska oo dadiga loo dhigay baarlamaankii tobnaad ee soomaaliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo khudbadii aan halka ka jeediyey oo ahayd inaan hoggaan ka noqonayo isbeddel ku dhaca hoggaanka dalka ee xaaladda hadda lagu jiro waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada iyo taageerayaasheeda meel kasto ay joogaan inay isku duubnaadaan midoobaan xildhibaanada oo dhan waddankana ay isbeddel macnale ka sameeyaan macno ma samaynayso in la codeeyo oo meesheedii la joogo jawaari waa u hambalyeynaynaa waa guddoomiyaheena golaha shacabka afartan sano soo socota haddii aad la yidhaahdo kuraasta dalku waa badan tahay waxaana rajaynaynaa in isbeddelkaasi saameeyo dalka gudihiisa iyo kuraasta qaranka ee qaababkeeda kala duwan ugu dambeyntiina professor maxamed cusmaan jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka haatana ku guuleystay codka ugu badan ee musharaxiintu ay ku tartamayeen ayaa ugu dambeyntiina goobtaasi ka hadlay isagoo sheegay in wax qabadkiisa halkaasi ka sii wadi doono maanta qof laga guuleystay ama qof guuleystay waxaa guuleystay shacbiga soomaaliyeed waxaa guuleystay golaha shacbiga soomaaliyeed baa guuleystay arrinta oo doorashada guddoomiyaha looga dhigay qarsoodi xikmadda ku jirta waxa weeyaan inuusan ogeyn cid u qabaysay iyo cid ka qabaysay saa daraaddeed saan hore u ballan qaaday waxaan ballan qaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha iyadoo aan dhammaan isku rayi daranayno mahad gaara aan u jeediyo ururada bulshada dhallinyarada hay-adaha amniga iyo xildhibaanada sharafta leh howlwadeenada golaha shacabka haweenkii hooyooyinka soomaaliyeed ee golaha fadhiya siyaasiyiinta dhammaan muwaadiniinta nagala socotay warbaahinta soomaaliyeed daafaha meesha jooga marka dhammaan shacabiga soomaaliyeed ha noolaado waxaa dhaqan galay dimuqraadiyad shafaafi ah wixii inta ka dambeeya waxaan ku wadi doonaa hab dimuqraadi ah insha allah guud ahaan dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa si habsamile looga dareemayay ololaha doorashooyinka iyadoo si wanaagsana rajo weyn laga qabo inay muddooyinkan dhow ay dhacdo doorasho faadumo sheekh cabdulla aadan kalsan tv muqdisho aad baa u mahadsan tihiin barnaamijka waxaa igala qayb galay maxamed nuur qalimow oo istuudiyaha ila jooga oo nagu soo booqday waxaa sidoo kalena aan u mahad celinayaa injineer axmed warsame abtidoon oo telefoonka toos ugu jira isagoo jooga magaalada shifil ee waddankan britain aada iyo aad baan daawadayaal idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socoteen waxaan sidoo kale idinla socodsiin doonaa hadba waxa kusoo kordha doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka soomaaliya iyo natiijooyinka ka soo baxa barnaamijka waxaa noo farsameynayay injineer maali iyo shirwac anoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
دمان دادك سوماليات اي كنول ودن كاكينيا يقود اهان دالك سوماليا وحالقور قلينيا ان دكتور علي معو اويس وكفري مقالدة نيروبي اي دالك كينيا حرون عصب او لقود دوين يددك عذرده كالدوين قبا اي كنقن جيسك افريكا daktarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska umada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan ugu qasbay inaan Isli nimaadna waxa way codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday ماشي ودناك دير عطي مال دير بعد دكتي بيرهدين حدا وحقي وحي كبعد أو حان وشيء إن أن لقيه لكره إسلي حافظة 12th Street Moonlight Hotel كسور جيت كيزا حارته وحان ربا إن أنا مد صمالات وشيء جاي أنا وشيء جو إن أي إي إمان كران عذر كستا أي شيء جانا يان أنا جي جنرال ميديسين قاسة الأوركو جرتا حق الضمركة حق عرورتة وحكستو الدنانيسو اللفاها وذي إيمان كرتا فإذا أياد إيقا غير كرتا إن شاء الله هادما ديتور علي معو أويس إيا تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقلين دادك حرونسانا يا إيه كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارة هان دالك كينيا إيه سومالي دا إن هالكا لغو دوين يو وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارة هان ودنك چرملكا إساقو أسه لدونا هليست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيئي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كديتور معو علي أويس كو ديارين يان هديا جوكتو قودها دالك Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaad adduunyo maashood raadisa macaankeeda mar hadaanad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse ma huraan wadagtaade maalmo ku nasan liido beach resort ruuxda ismahan kuma qorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhaxstaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicso dheeha mataane is aroosiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'in maanka naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mowjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl milicsiga il qabad kale ka maydha daalkii hayay Lido Beach Resort adeegaad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo airpodka laga soo qaado lagugula celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madafan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaalaa magaalada Mombasa raaxa ee wadanka Kenya hadda ka booking gareyso internetka ama kala xiriir ciwaanada ku muuqda dawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimaa nuduha diciifo jirku wuu dumaayo wuu turkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurada ayreele rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kinin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo Formula 10 doono Victor Waya Arago aqoonaan dad kale hayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orodo danayso Formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii miyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmi naftaada oo haday in jirkaaga Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso Formula 10 doono dawooyinka Formula 10 dawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Isli, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda